bacaal wejigiisu waa maqanyay, kamaradii inagoo weynu dhaafsan yihin, haasu isu garaacaya naxdinba wadnihi axayaxayax maxay intay rag cilmi baan ogeyn, asaw gashe cantar baan ogeyn, qaysiyo leylaan leyla maaha leyli to hagar daamisa bay ahayde, qays baan ogeyn. Waxaan ogeyn taaj oo meel ay la dhigtay, taaj iyo meel hoteelkan waa laba qof magacood, ma garateen yaa ku darteen, abujahal kaalin baa ku darteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, dhamaan asxaabta qaaliga dunida dacalada ku nool, waa gurburoqodii lakii ahaa asxaabta qaaliga soo dhawaada meel kasta dunida dacalada ka joogtaan. Welcome to the host TV drama actor because bit lakin hunabona fortuna aad baan idin jeclahay soo dhawaadahe. Maanta waa barnaamijkeena toddobaadlaama, hadda maalintan oo halaala ahaa kalluuno kala badda ku jirin, markaa waxaan ku wuri khaama adduun baan idin soo samaynayaa reactionka, aad baan idin ka dhirginayaa tiktoka, bal aan isla daawano maalinba maalinbu kasii daran yahay. Haye, maanta waxaan ku bilaabanaa khaamiya adduunka. Hortay inaan kuwa maxumo oo waxaan kuuli stiilkiisu waa saxay, laakiin inantu afar dhibcood bay ka dulqaadatay socodka miskaha laga dhaqaaqaya iyo sida madaxa lasu qabanaya buuq loo samaysanayo jiniyaha markay soo socdaan haadhe. Waxaad yari moodaa inaan tusaanta, laakiin ciyaartooga kale oo ma yaraysto lejanku uu iska buquujiyeniyow ya si bis loo socdo. Haye, magacaaga? Xariir Axmed Cabdullaahi. Xariirow? Hee walaalo. Hee. Cayilkaagii? Hee. Hore. Amma inanta jeceshahay? Hee. Fariintii ugu horreysay ugu dirtay? Hee walaal, fariintii ugu horreysay ugu dirtay waxa. Kaar kugu dhacday inta inantu la taagantay saas u weegay oo dakhri. Alaanay ragganay, qoraa dhaanay. Qornay is adkay. Oo yaan laydinka dareemo markii deedna waxa uu doonayay weydiisaba fariintugu horeysaad inaan u qortaa maxay ahayd, maiska qabsanaa baan u qori kulahaa, waxbaa la iska odhanayaa maalaana, yacni nima tii u dambaysay macnihii waanu joogin bila caqliga hogaaminaya, markaa wixii isagu sheegaa buu odhanayaa. Haye, abababa inantaas tiktok markuu cusba oo la jannadihii ugu waaweynaa ay ahayd, iyadaaba haddaan iwan ka haynba ma garateen. Berigaa markaan ugu horreysayan tiktok lasoo deganaysa daawo jiray tiktok, maan fahasanay tolow qaabkan waan lasoo degoon karaa saabka, laakiin in la galo oo wax lagu sii dhex sameeyey maan fahasanay. Markaa inantaasan daawo jiray funny bay ahayd, imikoy soo noqotaan u malaynayaa another level, waayo waanay asturan tahay mana buuq badna, aad waxaad ka yari dareemaysa qof isa shushuu iyo iyadu waa isku mid, shushuu cabdalla iyo iyadu waa isku mid oo kale, ma garatay waa bas iyadoo meelaha la jijiday markiis. Haye, war ciyaartaasi way socota ya xasan iyo xuseen imika saaxiibay noqdeenba si laysu baryay, marka ciyaartaasi way socotay niyow. Haye, haye, sida si aan muslim ku dhiman u dhimayaa ku odhan raxaayaga malaayacnimadiisa heesta u daaraa ka dara jacaylku ma dhin jarbaa dhigiso qofku qofka uu jacayl ku qabo macnii hush iskama kaa odhan karo sawiraabahaadu hiigiisaba ka wadaa, iyana waxba dareemaysa faraysa u fifiqaysa isagu, laakiinse hawshiisu wataa adna heesta ku ciyaar buu dhaa nayda ya adoo lagu loog ban maqla jir xaaskeediyey baybishah ma ii kent allah naag la-aanteeda abaag waa wallah nolosha waa naag naagkan daahaas ninkani soomaalida wuxuu ka aaminsanyay dad aan waxba fahmi karayn oo uu ka caqli badan yahay oo koobshaha dul yaallo xaaskayga meesha xitaa shimbiri ka sanqari mayso koobshaha meedikan anaguna ciyaalkaroonu waan faasinay mogti waxaas la yidhaha inuu jirin, waayo xaasku dee halkaa u dhaaf
إنك سائل اللي تشين لعدو دول كتاعني ولي ده شيء هاي مال يا ورنتي يلا يا أبته يا عرفت ما نقدر يسان لار لا طبعا يا عرفت ما نقدر يسان تيك توك بلا اللي كوردنا لدين كريم أيو سكيرا أنا وقت كير سكيرا لو مسان هو مهم لكن س بحاد قبنا يساعدن إياه ورهن يوحي كلا يتقلب تخت خلا هاور نم نوا كبوحة يا هبينا تغار بيفك هاي بود جارس مركا أمره حاضر تاني ولا ريش حاضر كده فينا بونكو بنت أقوى شق مانت بولعلا بدا قتاله فرعون يوتيوبر أيدي بكروا مدحونا يو اس اي على باقشو ما ريت بلا شريده بسم الله تنبوا نفتس ايو فرعون يوتيوبر انت قرقت هذه معك سي هور بنت تقدر نشغل معروف لي فرعون يوتيوبر ايدينا هو وغراس الله يتعد بي غوسلي इसकी भाभी बनो जी मुझसे शादी करो जी इसकी भाभी बनो जी मुझसे शादी करो जी इसकी भाभी आवा कौन या डी के एयर का मुश्किल दारो वास का तुरता ना तो समय हक लो यरवी मगरतन बरका dadku kulan markay siir weynadaan oo markay si haba ismayaan israaciyan taa horan u sheegay adigu ba u soo daalay laakiin hadda ma haasi marba dii soo qabanayaano ya layaba yaan mar dii soo qabanayaa insha Allah haye wiil hotelkaaga halka lambar ugu dambe hadii lagu dhilay waa xaaskaaga mustaqbalkiye noqon lahayd commentiga noo ra bedkin follow garay commentigaagu waa inoo muhiim a'uudhu billahi minash shaytaan rajiim aniga suqbal هو لا نجي له ذاك بيسو بحضي سبحان الله وروح أسحبكم وشرانيو وروح دافن لكن نفقا مقامبا إنوه الله عيارتوغا سوى عيارتو تشاعيل كودا وعمي تقال تشاعيل وقليب كودا وعمي مقارتا خامها وصمين إيو تون بدأ ليك قعانت القصة ميسان إيو سيدة حدود البولياش الله صهار إيو يبوق سماي سنايو الى هي ابو كين ابو داو بوغيسو انا حد با قلبي بي مع الوجهي شو مغي كمرضي انا وين دافسين خاصو شكرا عيا انا حد با ونهي احيا احيا حي انت رق علم ما نوغي اساوكش انت ربانوغي قيسي ليلان ليلا ما هي ليل تو حق هجر دامي سبيده قيس بانوغي waxaan ogeyn touch oo meel ay la dhigtay touch iyo meel hotelkan oo laba qof magacood ma garateen ya ku darteen abu jahal kaana ma ku darteen adeed ka baxsan mid sooma waa bare dhe sooma ya ya qarar weera dhagax ku tuuriyaan arkay iyo aan islaaha war malaa'inadan maxaa haga oo dhagax ku tuuraya xabaasheed show dadka waa dhameeyseen ya ilaahay idinka tisaaysi ruux bay doonayaan haye انت اللي قد البودا دبرك هل كا ما رقتي انا عيسلا عيارتاسي بربي يقول عدي موقتي اه مد بانسي اللي هادو او مسو اتابسي موقتي طب تتشين عادكو سو كوكيس ما قراتي مد فوق نمو هنا كي بريقوا ما قرات او عياري سعودي كل احشرتي تنا كسو حسو بركا هو هاليس دي دبرك هالغا تابسيو ما قراتي qof ku dhacdo kuma kaso gal qof ka dhabarka laga taabsii inta hooyana ku dhufatay ee saas ugu soo roray hadda tii kuma tii kaso gal wax la qariyay meeshii baa yalaan een asxaabta qaaliga ma traction-keeni inta asuu noogu dhayay inta kalmada ku kulmi doono wa salaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh